Hei, velkommen til norske skriftlig leksjon 9. Man tog ikke an denne asjerke sagalat, kjeb til koral, kjell og kjeb norwegige, og han ikke så ikke an denne guriga ama leilighet. En asjeren leilighet ka, og hadde jo intihanat ko kalle, en asjeren ama guriga, ama bolida, ama leilighet, ama nul adon guriga noqde, en inte bada intihanat ka walogu kena, en qofka uka shakeya, ama u koro koral kasame, men kman tog han baran denne gudaha guriga, waxyaalaha ku jira oo dhan magacyada ay leeyihiin iyo sidoo kale sheeko ku saabsan leelheedka sida loo qoro sheekooyinka guriga marka sheeko noqoto sida halkaan aad u jeedaan aan qaybtan lambarada ah shay kasto sawirkiisa ayaa waxa la kurgeyna lambarka lambarkana magaca ku qoran waa muhiim marka inaad aan cashirka qaybtan qoratan hadii aad maxay hadar doonaysa inaad leelheedka wax ka baratid ama sida qoraal loo abuuro aad baranaysid fadlan qaybtan aad bay muhiim u tahay buug iyo qalin soo qaada soo dhow aan hadii la cala cashirku marka aan boobsiyana maxay hada video joojiso qoraal samee marka ka dib dhageyso aan sida u jeedaan lambarka koowaad ilaa lambarka labaatan iyo saddexaad ayuu alaabta gudaha guriga ku jirta ama aan soo qaadano qalabka guriga gudaha guriga laga isticmaalo ama leelahaadkan ku jirto ayay ka kooban yihiin guri kastana oo waddanka Norway markii la jooga waa inta la isticmaalo dhan ayaa lagu soo koobay tusaale ahaan lambarka koowaad oo ah n balkoon ilaa lambarka labaatan iyo saddexaad oo ah n butte inta u dhaxeyso mid kasta waxa uu ku qoran yahay dad arkaysan halka marka adigu waxa kuugu muhiimsan ani hadii aan kala qaad qaado waqtigu igu dheeraanaya video inuu dheeraado ma rabo waxaan rabaa marka inaad milk mid kasto inaad mid kasto qoratid kadibna aad sawirka dul tagtid video aad joojisatid magaciisa aad qoratid tusaale ahaan hadda lambarka labaad i stuwa sidoo kale qodobka saddexaad oo aydin ka rabana waxa weeyaan qoraalkan markaad qoraysid ama marka aad qoraysid alaabtan guriga dhexdiisa laga isticmaalay saddex arimood ayay u kala baxdaa ama saddex qaybood qaybta koowaad intention oo ah et aad isticmaalays qaybta labaad oo ah hunshan oo ay aad isticmaalays iyo qaybta saddexaad oo ah han n oo aad han isticmaalays marka aad ka sheekeynaysid waxaa la rabaa shay kasto inaadan qaldin waxa uu qaadanay aad siist et hadduu qaadanayo inaad tiraahdid et sover room hadduu n qaadanayo inaad tiraahdid n balkoon hadduu ay qaadanayo inaad tiraahdid ay puta macnaha markaas waxay kuu fududaanaysaa ama la dareemaya ama sensuurka u dareemaya waxaan inaad fahamsan tahay oo aad taqaanid sidoo kale marka aad ka sheekeynaysid shay ama guri ama leelahed hadduu leelahed n leelahed hadduu yahay soo then leelahed ayaad ku bilaabaysaa hadii uu yahay et huus hadduu yahay waxaad ku bilaabaysaa dette huuse soo marka waa inaad ogaatid meesha aad wax ka bilaabaysid oo dhan way kuu fudaanaysaa cashirkan markaad aad dhammaysatid marka ballanteen waxaa marka ugu horeysa qoro shay kasta markaad qorato labaatan iyo saddexdaas shay oo guriga dhexdiisa aan laga isticmaalo laga helo markaad qorato shay kastana sawirkiisa lagu siiyey jikadoo kale hadda fiiri lambarka sideedaad dabkii ayaa lagu siiyey halkaas tag fiiri waa koonfiirkii ayaa lagu siiyey sad arkaysaan shay kasta iyo sawirkiisa waa lagu siiyey sida ay buuta oo kale waxaa lagu siiyey oo labaatan iyo saddex waxaa lagu siiyey maxay ahayd barkintii sawirkeeda ayaa lagu siiyey sad arkaysaan marka adiga qoro sawir kastana dultag videoga joojiso ka faa'iidayso sababtoo cashirkan waa muhiim inaan arko ardayda oo qorayso sidoo kale qaybta ugu dambeyso ee hoosay ee commentiga ayaad ku qoraysaan in aan ogaadaan rabaa ardayda inay wax qoreen inaad kusoo qortaan shay kasto iyo waxa uu yahay inaad kusoo qortaan balkoon haddii lagu siiyo balkoonkii inaad kusoo qortid oo balkoonkii lambarka labaad koowaad aad tagtid balkoonka af soomaali maxaa lagu dhahaa balkoon ayaa lagu dhahaa inaad balkoon dhahdid istuwa fadhiga inaad tagtid fadhiga istuwa inaan af soomaalina kusoo qortay sababtoo ana waan dareemayaa inaad sawirkii iyo isla heshay qoraalkii marka taa samee qaybta ugu horeysa waxaan idinka rabaa inaad qortaan qaybta labaad marka waxaan rabaa inaad noqotaan qoraalkeena ama qofka markuu wax qoraya inuu noqdo professional macalimiinta waxay eegayaan qofkan ma yahay qof professional markuu waxaan qoraya fahansan professional macnaha waxaa waaye sida ugu fiican wixii inaad u gashid laakiin hadii aad tiraahdid ka waran warqad qor hadii lagu dhaha ama warqad isoo qor macalimada ama kasoo sheekay lagu dhaha aad ka bilaawda from ale til amina macnaha professional ma aha waxaa lagaa rabaa qoraal markaa sameyneysa tusaale ahaan hadda warqadan sad arkeen sida wiilka halkaa ku qoray magacaan halkaa ku qoran shaare ana kristina yaa waay waa sheekada gabadha uu oga sheekeynaya inuu guri leelaheed gatay wiilkan
ilaa wiilka magaciisa ilaa halkan kuma arkaysid. Meesha ugu dambeysa ee sheekada ay ku dhammaatan ku arki doona, sababtu maxay tahay? Qaab professional ayuu isticmaalay oo ah, marka ugu horeysa haddii aad warqada aad qoreyso ee ku socoto dhaqtar ee ku socoto kale, in maxay dhaqtarka magaciisii ama aad tiraahdid hay lege inaad tiraahdid, ama haddii qof kugu dhow uu yahay shaare hebel oo kale, shaare venner oo kale aad tiraa, shaare aamin oo kale inaad tiraahdid, oo iyagii markaas qofkii markuu akhriyo uu arkinay shaare, macnaha qaab professional ay u qoran tahay. Sidoo kale marka aad qoreyso, waxaan soo baranay in sheekooyinka markaad qoreyso ama marka aad wax qoraal sameynaysid, aad ku bilaabayso qeybta ugu horeyso titleka ah. Fiiri halkan titlekan uu u sameeyey wiilkaani, ama sheekada dareenka ay dareensiinayso wuxuu ku soo qaatay hurra. Macnaha marka aad wax farxad ka sheekeynayso ama ilmo kuu dhasho ka sheekeynayso ama aroos aad gasho aad qof uga sheekeyn rabtid, ama hurra aad kusoo qaadanaysaa, ama aad guri cusub heshid iyo wixii lamid ah, marka wuxuu kusoo qaatay hurra. No can do gratulate my sheekada titleka halkaas ayuu kasoo dhigay. Sababta gratulate loogu sameynaa maxay tahay? Endele har yay fot leylahet, ugu dambeen guri ayaan helay ayuu kusoo qaatay titleka sheekada. There are n two rooms leylahet som ligger i en gammel bygård. Jeg tror det blir hyggelig her når jeg fått leilighet, flere møbler og andre ting. Macnaha markuu sheekada saad arkaysan uu dhammeeyey, neefti hadalka sheekada uu wada u dhammeeyey, wuxuu joojinayaa, wuxuu gelinayaa joogsi waa buntum. Laakiin weli sheekada afsnitka kama uu bixin. Afsnitka marka laga baxay waxaa la yidhaahdaa marka inta u dhexaysa la sameynayo. Laakiin intaa sheekada way isla socotaa, waxaa ugu talagalay hordhac sheekada inuu ku sameeyo ayuu ugu talagalay. Sheekada laba nooc waa, midna title bisaa loo sameeyaa kadibna hordhac ayaa lagu xijiyo. Laakiin tan titlekii iyo macal hordhici ayuu israaciyey, waa soofin sheekada, macnaha warqadad loo qoraayo weyaan. Wuxuu ka sheekeeyey calaashan guri inuu helay, leylahayd inuu helay, laakiin uusan lahayn mobler, alaabay wax aysan dhex yaal. Yaay haar iki mange mobler eno baare aysayn oo en stuul. Hadda sheekadii kore aan kusoo qaadan stuul isayn way soo gashay sheekadaas aad arkaysaan. Marka sheekada guri ka sheekeynaysid, kuwaasoo kale inaad isticmaashid aan rabaa. Wuxuu yiri ay sang oo en stuul, labadoo mid kasta sheyga uu qaato ayuu sameeyey, et muusan dhihin wax kale muusan gelin. Oo en liit konfiir som yaay shobt po lobe market igor yaay fig oso gardiner dar yaay turur di baser. Det var mye fint der, og jeg har tenkt å dra på løbemarked neste helg også. Macnaha loobamarked waxaa lahaa meelaha alaabada lagu soo bandhigo oo celiska ah, ama suuqa banaanka oo kale alaabta la soo wada dhigo maalin ama laba maalin oo lagu iibiyo. Marka loobamarkedka inuu tagay uu kasoo helay alaabo qaar sida gardinarko kale iyo stuul iyo wixi lamid ayuu dabcan ka sheekeynayaa. Okay, afsnit ayuu baxay. Marka afsnitka markuu baxay, sheekadii professional ayuu u qoray. Waxay caddaynaysaa qofkii sheekadan akhrinaya, wahow, qof sheeko yaqaano ama qor yaqaano professional inuu qoray. Qaybta labaad uu gudbayaa marka, oo ah inuu sheekadii gudagala u ka sheekeeyo. Dis uten har jeg sett in annonse i avis, i avisen for å kjøpe brukte ting. Jeg skal også lese annonser i lokalavisen for å se om det noe billige og fine der. Jeg har lønt penger i banken for å kjøpe leiligheten, og jeg har ikke råd til å kjøpe mye nå. Hadde macnaha wuxuu ka sheekeynayaa calaashan inuu meelaha raqiiska uu ka fiirsanay, maadaama guri uu deensaday lacag badan alaabo uusan ku bixin, laakiin meelaha alaabada raqiiskao kale laga soo jebiyey, iyo sida jaraa'idko kale lagu soo qoray, iyo wixii lamid inuu ka fiiriyo kadibna alaabtaasi hadhow uu gato. Macnaha dantiisa wuu yaqaanaa. Intaa markuu galay uu qoray, wuxuu baxay afsnit ayuu baxay, space ayuu baxay. Saad arkaysaan wuu kala jaray labadii sheeko, sababto sheekadana qeyb buu kaga hadlay, tan waxbuu kaga hadlay. Waxaa larabaa sensuurka markuu akhrinayo sheekada ama qoraalkaa sameyso inuu sidan fasiix u ahaada, si loo ogaado inaad tahay professional. Ogow, haddii youtube-kan aad ku xiran tahay, waxaad noqon doontaa professional. Inaad sida ay tahay u qaadatid ayaa muhiim ah, qoraalka iyo sidan wax u qoreyn. Okay, hadda marka wuxuu yiri lid meer om leylahed. Hadda wuxuu rabaa wax yar oo ku saabsan guriga inuu sharax uu ka sheekeeyo. Den ligger i femte etasje uten heis.
Men det sunt å gå i trappe. Har jeg hørt. Jeg har ei stue som cirka 20 kvadratmeter, et soverom som 12, og et lite kjøkken. På badet det et lite badekar med dusj og en do. Jeg spesielt glad for balkonen. Der skal jeg sitte om sommeren og se på utsikten. Jeg har utsikt til en hage med noe fine trær. Halkan aad arkaysan wuxuu ka sheekay guriga inuu yahay guri leelheed ah wuxuu ku yaala qaybta femta atasha ayuu ku yaala sidoo kale guriga malaha hays waxa loo raacaa jaranjaro guriga waxa uu leeyahay ka kooban yahay qaybta jiifka ama wuxuu aha stuwa wuxuu ka kooban yahay ilaa 20 kwadratmeter inuu yahay sidoo kale soverumaha in uu yahay 12 kwadratmeter inuu yahay jikir inuu leeyahay baada inuu leeyahay sidoo kale baada inuu baada card oo dusha ku dhaxyaalo sidoo kale inuu ku faraxsan yahay balkoonkiisa sababtoo ah daaqada waxa uu saaran yahay meel uu sigta ama banaankiisa qurux badan oo geedo leh cagaaran waqtiga samarkana anfacay macna sheekadu wuu soo koobay haddana sheeko macaan ayuu ka dhigay yaay okay space ayuu baxay space markastoo baxa afsinidkii waa sheekada waa in afsinid lahaata Jeg har ikke garasje, men det helt i orden, for jeg har ikke bil. Men i kjelleren har jeg en bod der jeg kan ha sykkelen og skyene mine. Jeg har også en lite bod på luftet, der jeg kan ha noen klær og komforter og sånn. sidoo kale wuxuu qaybtaas ood arkaysaan waxa uu ka sheekay garaash inuu leh laakiin isaga ay caadi u tahay sababta baabuur ma laha garaash ku xareysta laakiin shellerka ayaa wuxuu ku leeyahay buudka alaabta lagu xareysto oo sikilka iyo waxyaabahan shiiga loo isticmaalo u dhiganay sidoo kale waxa uu yiri qaybta kore waxa uu guriga ku leeyahay meel uu dhigan karo dharka iyo boorsooyinka iyo waxyaalaha lamid uu ku xareysan karo sidoo darteed wax dhib kuma jiro yaay har aldri buud buu i en enschlik gor for Og jeg synes det ganske mange regler her. Vi må vaske trappe bestemte uker. Det kan jeg forstå. Kanskje naturlig at det skal være stille etter klokka 10 om kvelden. Det også en regel at det skal være stille om ettermiddagen. Jeg har ikke radio eller TV. Og jeg har ikke tenkt å bråke, selv om noe av reglene kan virke litt strenge. Tar jeg det med godt humør? Jeg veldig glad, for nå har jeg fått leiligheten jeg drømt om. Du må komme og besøke meg snart. Jeg skal bare få ta i en stol til. Klem fra Ola. Sheekada halkan sad arkaysan macnaha uu ku faraxsan yahay inuu waligii wuxuu dhamaan degan guri sidaan oo kale ku yaalo meel goor ah ku yaalo laakiin sharci badan ayuu leeyahay guriga tusaale ahaan in jaranjarta la dhaqo weyga kala duwan qofka weyg uu leeyahay oo aan fahmayo sidoo kale sidii caadiga ama naturle waxaa uu leeyahay u dhahay kalooka markii la gaaro kalookatii habeenki fiidka markii la gaaro wixii ka dambeeya lama ogola in buuq is sheeko ama ay dhacdo sidoo kale sharcigu u yaalo waxaa ka mid ah intermidaad markii la gaaro kloka sex wixii ka dambeeya inaan sidoo kale raadiyo iyo wax buuq la shidi karin sidoo kale isagana uuba haysaninba TV iyo raadiyo midna uusan isticmaalin regalka sidoo kale maadaama uu adag yahay sharcigan uu adag yahay waa caadi ayuu yiri oo sidoo kale inuu ku faraxsan yahay gurigan inuu helo ama gurigan uu ahaa mid kamid riyooyinkiisi uu ku riyoon jiray ama hadafka ama himilooyinka uu lahaa uu ahaa wuxuuna ka codsaday inay soo booqato saaxiibadiis gabadha uu kusoo qaatay sheekada ay ku socoto ee ah Anna Christina hadda ayaan marka helna isaga fiir meesha ugu dambeysa kusoo qaatay isaga magaciisa oo uu leeyahay Clem waxaa lahaa qofka in hab la siiyo fra ula macnaha sheekada markay inay noqoto professional inay taasaasa ku cadaynayso
sidoo kale qaybta conclusionka ama gabagabada oo ah meesha ugu muhiimsan marka aad sheeko qoreysid. Fiir BS. Takk for sist. Forresten, det var veldig hyggelig å besøke deg og familien din. Du må hilse dem så mye fra meg. Si at de også må besøke meg når de kommer til byen. Sheekada wuxuu sameeyey conclusion fiican ayuu sameeyey oo marka claim ayadu uu sii kadib uu yiri markii isku keen dambeysay ay dabcan ama booqashada isku keen dambeysay dabcan ama adiga iyo familkiina aad booqdo waxay ahayd mid fiican oo aan ku faraxsanahay. Sidoo kale haddii maxay ahayd iigu salaan, sidoo kale iyaga iigu salaan ayuu yiri, haddii ay macquul tahay ee magaalada ay imaadaan waxaan soo dhaweynaa inay soo booqdaan. Sheekada marka meeshan maxay ku tusaysaa habka ugu fiican oo sheeko la qoraayo. Hadda adiga ayaa gurigaada ka samaysan kara, ninkan hadda guri uu iibsado dad uga sheekeynaya. Adiga qolka yar ee aad degan tahay ama hibilka aad degan tahay ama guriga aad degan tahay ama familkeena guriga aad la nooshahay ayaad kasoo sheekeyn kartaa adigoo aniga iiga soo sheekeynaya. Halkan isaga uu ku qoray shaare ana, adiga waxaad kusoo qori kartaa shaare xalwa. Tusaale ahaan qaybta hoose ayaad iigu soo qoreysaa oo aad leedahay guriga aad degantahay aad iiga sheekeynaysid, gurigiina alaabta dhextaala aad iiga sheekeynaysid, because waxay kuu noqonaysaa adigana practical ay kuu noqonaysaa, qoraalka ay kuu fududaanaya. Sidoo kale anigana waxaan arkayaa in ardaydiida ay dadaaleyso. Waxaan rajaynayaa insha allah obgaafaheena maanta uu noqonaya qof walba oo fiidiyogan daawaday ee doonaya inuu luuqadda norwejiga barto inuu kasoo shaqeeyo obgaafahan. Obgaafahan inaad kasoo shaqeysid qasab ma aha, dadka isku mid maa qof baa qori kara, qofka qaar qoraalka inuu ku adagyaha laga yaaba, laakiin isku day waxaan ka sheekeynayna qoraalka waa inaad baratid. Haddii sheekadan aad qortid, buug iyo qalin aad qaadatid, aad joojisatid, fiidiyogan qoraal aad samaysid, marka aad qoratid kadib aad dib u aqrisadana aad isku daydid inaad sheekadan mid lamid ah qortid, aad ayaan uga farxi lahaa. Waxayna ii noqon lahayd inaan arko ardayd inay dadaaleyso. Haddii laakiin sheeko kale aad qori karin isla sheekadan ayaan kaa doonayaa inaad kusoo qortid qaybta hoose ee commentiga. Haddii sheeko kale adiga aad diyaarisa aad qori kartidna kasii fiican ii soo qor qaybta hoose kusoo reeca iigu soo qor. Haddii laakiin ay kugu adagtay inaad sheeko cusub aad aliftid oo aad diyaarisid, sheekadan sida ay tahay usoo qor qaybta hoose ee commentiga iigu reeb. Sidoo kale waa muhiim qaybtan inaad qorataan idinkoo isticmaalaya leelaheedkan ama agabka iyo alaabta leelaheedka gudihiisa laga helo ama guur gudihiisa laga helo, aad bay muhiim u tahay. Fiidiyowga joojiso markuu socdo, qoraalka xabad xabad u qoro. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen, ugu yaraan aad wax ka barateen. Haddii aad cusub tahay oo ay tahay markay kugu horeysay janaalkeena aad soo booqato, marka ugu horeysa dhowo janaalka tag, kadib subscribe leh, sidoo kale gambaleelka taaba si uu kugu soo dhaca casharada aan soo dhigno ama aad u heshid fiidiyoyada aan soo gelino. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay ardaydii hore ugu taxnaa ee casharada la socday, soo dhowo like saar si aan u ogaano inaad fiidiyogan ka heshay. Sidoo kale isku day inaad ka qayb qaadatid qaybta qoraalka iyo weliba obgaafaha maanta aan leenahay oo ah in lasoo qoro sheekadan. Haddii sheeko kale aad haysana adigu sheeko aad leedahay aad soo diyaarisid, anigana aan kaa jagaray oo aan kaa fiiriyo, ama inaad adiga sheekadan soo qortid qaybta hoose ee commentiga aad iigu reebtid. Waxaan rajaynayaa ugu yaraan inaad wax ka barateen. Asxaabta fiidiyo ku xiran, ardayda ku xiran janaalkayga, aad ayaan idinkugu mahadcelinaya, waana ku faraxsanahay. Ugu yaraan in aad xoogga saaraysaan luuqadda waddanka aad ku nooshiin waa muhiim. Tani intaan ku kulmi doono cashir midkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.